بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسان دا وضيال وايان لك جيد دي افرحو ادن لسعود سينا يا ورركي وقدن بياريمها صماليا يا عالمكا قضا بدا ادوضن كتي في كودا ودن تانا وحا كاميدا سافيركي توركي غا اي صماليا او ميدوغا افريكا كدال بدا ان اي سنفرقلين صماليا وهورا كنياتا او مركي ودن تيسي كقاري لكي عربا ادن دعالا ايا حالكا وكو عاكيران مصر يا امارات كو اسكو ايدي يقول درادا ليبيا مصر او هال ارنكا عبسان ايسا اياد ودن كودا ودن تان kan ka weesha ku haya daqdaqaqa ruushka ee Liibiya dayuurada oo si qarsoodi ah ku galiyay oo la kashifay iyo halka ay soo mareen ayad wadanka ku daawo doontaan Shiinaha iyo Australia oo isku ilxun iyo Mareykanka oo ciidan u diray Selfia Romano oo shalay markii ugu horeysay dibadda u soo baxday iyo saxaafada oo kula kacday arinta Kora Imaaraadka oo ka xumaaday war ka soo baxay dhanka Somaliland Muslimiinta oo magaalada Jarmalka ku taala ka sameeyay arin aad loo amaanay iyo midowga Europe oo ka afeeftay in dib loo dhigo doorashada qaranka ee 2022 qodobadaas iyo qodob kale ayaa wadanka ku daawo doontaan waa 2022 May 2020 iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fiican hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo markii hore safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyay Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan hadalkii ka dhankaa Jubaland ee ka soo yeeray wakiilka midowga Afrika Ambassador Francisca Madeira war qoraal oo bartiisa Twitter-ka soo dhigay safiirkii hore ee Turkiga u joogay Soomaaliya Ambassador Kani Toron ayaa waxa uu uga hadlay arintaas isagoo ugu baaqay ururka midowga Afrika in uu san faragelin siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya waxa uu carabka ku dhuftay in midowga Afrika looga baahan yahay in uu dhixdhixaad ka noqdo dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee ka jira Soomaaliya midowga Afrika waa in uu san faragelin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya midowga Afrika waa in ay dhixdhixaad ka noqdaan kooxaha siyaasadda hadii kale waxa ay wiiqi doontaa xasiloonida jilicsan ayuu qoraalkiisa ku yiri Danjirekani Toran tan iyo markii uu Madeira qodobad ka horjeediyay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa uu la kulmay dhaleeceyn xoogan kadib markii uu sheeciyay in Axmed Madoobe uu heshiis la galay Belgara hadalkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo shalay maamul goboleedka Jubaland ay si weyn u cambaareysay ergega midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Francisca Madeira isla markaana ay sheegtay in ay dhawaan ku furi doonto gal dacwadeed geesta kaleetana mudane aadan ducaale bare Ben Washile iyo Kimani Ichung'a ayay xaaladu ku xun tahay iyadoo ay dhici karta in la tuuro kadib markii lagu eedeeyay daacadarro kadib markii uu Uhuru Kenyatta uu hoggaanka sanadka soo nadiifiyey waxa uu iminka xaaqinka u weecinayaa dhanka baarlamaanka iyo xubnaha ugu jira xisbiga Jubilee iyadoo la mudeeyay kulan xubnaha xisbiga dhexmaraya Juun 2-deeda amaba 6-deeda sidii ka dhacday sanadka xisbiga waxaa lagu wadaa in la bartilmaameeyo xildhibaanada ololka la ah madaxweyne xigeenka William Ruto iyadoo Uhuru Kenyatta uu doonayo in uu gacanta ku wada dhiga hoggaanka xisbiga iyo waliba kan baarlamaanka intaba waxa dadka diiradu ay saarantahay kamida Aadan Ducaale kaasoo wali isu jilcinaya mudane Kenyatta si doorka looga wareejiyo uga badbaado baangada ku soo socota yeelkadeeda xildhibaan Chokoya Madiwa Herman Manyora oo ka wada tirsan madaxda jaamacadda Nairobi ayaa taageeray mudane Ducaale oo ay sheegeen in uu si wanaagsan ugu shaqeeyay Uhuru Kenyatta Masar Manyora ayaa sheegay in uu Ducaale naftiisa ku beemeeyay meelo uusan xitaa Uhuru Kenyatta ku dhaceen si uu u sameeyo waxa uu Uhuru Kenyatta u rabo hadii aad i weydiiso waxaan oran karaa waa sida Baldasoor si wanaagsan ugu shaqeeyay ninkii iska lahaa wuxuu daacad u ahaa wax kasta oo loo diro ayuu yiri Masar Manyora hadii ay bedelaan marna abidkood ma heli doonaan qof u qabta hawshii uu hayay ayuu yiri Maadiwa Ducaale ayaa lagu xasuustaa in xitaa loo diray xafladdii Iscaale Masaarka ahayd ee Axmed Madoobe halkaas oo ka sheegay warar meel ka dhac ku ah Soomaaliya uuna soo hoggaamiyay wafdi Kenyaan oo sharci dala ku soo galay dalka geesa kaleetana Masar ayaa la sheegay in ay Imaaraadka ku caananatay inuu isaga ka mas'uul yahay jabka Khalifa Haftar oo ay wada taageeraan ka soo gaaray dalka Liibiya warqaadka London ka soo baxa ee Al Arabi Al Jadid ayaa ila Masri ah ka soo koobiyay in runtii ay aad uga niyad jabsan yihiin Imaaraadka oo kaligii iska howlgalay waxa uu warqaadka inta raaciyay in is-aadkan ka dhex bilowday Qaahira iyo Abu Dhabi oo yimid kadib guuldarrooyinkii ugu dambeeyay ay ciidamada GNA ee dawladda Liibiya ay u geysteen kuwa LNA ee Haftar gaar ahaan
qabsigiisa lig ciraadka alwaatiya masar ayaa la sheegay in ay ka cabsaneysa in dawladda liibiya ay turkiga ka codsato in uu halkaasii ka dhisto saldhig ciidan kaasoo qayb ka ah heshiiska iskaashi ay labada dal wada gaareen sanadkii hore masar imaaraadka faransa ruushiya iyo waliba saudi arabiya ayaa wada taageera maleeshiyaadka hoggaamiya kooxeedka xaftar oo la dagaalamaya dawladda sharciga ah ee dalkaasi geysa kaleetana raxan miigag ah oo ay ruushka sameeyeen ayaa la sheegay in ay gaareen bariga liibiya si ay ugu gurmadaan khaliifa xaftar uu xaalka ku xun yahay kadib markii ay dhowr meel ka qabsadeen ciidamada GNA ugu yaraan 6 miig iyo suuqay 24 ayaa la sheegay in ay gaareen saldhig ciraadka Al-Jufra sida ay qabteen sawirro oo dayax gacmeedka dhanka sare ka qaaday 19kii May walow la sheegay in aysan wax badan soo kordhin doonin markii la eego sida ay ciyaartu u jilan tahay taliska Mareykanka ee Africom ayaa si faahfaahsan uga sheekeyay wacaalka dayuuradaha minbaarlas oo laga soo gaday ilaa banaanka Liibiya oo ay ku adeegsan doonaan duuliyaal ruushaan ah oo calooshado shaqaysiyaal ah daabulida dayuuradahan oo dhacday markii ay bishu ahayd May 14-keedii ayaa lagu soo hagaajiyay asaraka oo ku taala waqooyiga Qawsawa iyadoo la soo marsiiyay hawdan oo Iran ah kadib saldhig ciraadka ruushka ee Hamen ee Syria kor inta loo duulin dhanka Liibiya maalmo kadib Mareykanka ayaa sheegay in qaabsan tirashada dayuuradahan lagu buufiyay gudaha Syria si loo qariyo kulugulahaanshaha ruushka balse Tom Cooper oo ah xeeldheere ciidamada cirka ah ayaa sheegay in ciidamada cirka Syria aysan lahayn awood ay hadda ku iibsadaan dayuuradaha noocaan ah walow ay haystaan MiG-29 misna lama casriyeen Akram Qariifa oo ah nin ku xeeldheer arrimaha gaashaandhigga ayaa sheegay in dayuuradahan uu Paris ka dalbaday Imaaraadka balse aanay labadan dal lahayn awood ay ku daabulaan shixnadahan haddii aanay taageero siyaasadeed iyo waliba mid saaniyeed ka helin Ruushka oo adeegsaday isla qaabkii uu dayuuradaha 2015-kii ku geeyay dalka Syria ee qarsoodiga ahaa geysa kaleetana Mareykanka ayaa toddobaadyada soo aadan 1200 oo marines ah u daabulaya dalka Australia jeer ay cirka isku sii shareereysa xiisadda ka dhaca loolsan reer galbeedka iyo Shiinaha ee ku saabsan cudurka corona ciidamo aad u fara badan ayaa magaalada Darwin iman doona horaanta June balse qayb hordhac ah oo ka kooban 24 marines ayaa muddo 2 bilood ah ba ku sugan North Territory ciidamadan uu Mareykanka u daabulaya Australia ayaa imaanaya xilli uu sii xumaanaya xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha kadib markii uu dilaacay cudurka faafa ee corona Shiinaha oo saameyn badan ku leh Australia oo xiriir ganacsi iyo waliba maalgashi ah la leeyahay ayaa sida la yiri ka carooday in ay ku biirtay dalalka dalbanaya in la baaro asalka uu ka yimid cudurka corona geesta kaleetana xaafadda Talyaaniga ayaa boonboonisay markii ugu horeysay ay guriga ka baxday Silvia Romano si ka duwan dadkii hore loo qafaashay ee la soo daayay Aisha ayaa shalay markii ugu horeysay kadib 14 maalmood oo karantiil gurigeeda ku ahayd ka baxday si ay u tagto dukaan kuwa isqurxinta ah saacadda maxalliga markii ahayd 15 waxa warkan baahisay wakaaladda wararka Talyaaniga ee ANSA waxana markiiba sii faafiyay inta badan saxaafadda warka badan ee Talyaaniga taasoo markii laga yimaada in ay ka jeeddo qosoosiyadda Aisha misna halis weyn nafteeda gelin kartay sida ay qoreen la luquwa iyo Open Online sababta sidaasi loo yeelay waa in ay tahay qof muslimad ah misna haween ah oo waliba jalbaab wadata isla markii ay dayuurada ka soo dagtay waxaanu ku xugminay dharkii ay xirneed balse ma eegin dhoola cadeynteeda diiran sida ay hooyadeed aabaheed iyo walaashid hab u siisay waxaan ka doodnay qiimihii lagu soo furtay sida in ay naftu sicir u go'an leedahay ayaa lagu qoray Open Online oo sheegay in ciwaanka beed laga qoray gar warqadeedada Libara iyo El Guarnola ma kulata in aad kaliya 18 bilood ku noqoto meel u dhaxeysa Kenya iyo Soomaaliya iyadoo ay kugu gadaaman yihiin niman aan ku hadleynin luqad aad fahmayso kuna dili kara xilli kasta ay tahay fasaxta majlaa waa calwasaad aysan wali selfie ka soo miirsan ayaa la sii daba dhigay qoraalkan uu sameeyay Fabio Quanana Aisha ayaa doodaheeda xitaa ay gaarin baarlamaanka Talyaaniga iyadoo oo ku xigeenka Liga Nogod ku dooday in ay tahay argagixiso cusub oo la soo daayay halka ay hanjabaado dil ah ay kala kulantay dad isqariyay geysa kaleetana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay aad uga cadhootay qoraalo uu Twitterkiisa ku baahiyay wakiilkii hore ee Somaliland Masar Xasan Hiirad Yaasin Cabsiye oo eedo ugu jeediyay qaar ka mid ah madaxda dalka Imaaraadka Carabta wakiilkan uu Muuse Biixi xilka ka qaaday bishii Maaj ee sanadkii hore 2019-kii ayaa weli degan dalka Imaaraadka Carabta qoraalada uu Twitterka ku baahiyay waxa uu Masar Cabsiye ku dhaliilay oo eedo ugu jeediyay dowladda Imaaraadka Carabta in uu qawadsan yahay caawimaadda ay siiyaan Somaliland isagoo ku eedeeyay in aan
aan u fulin balanqaadyadii ay hore u sameeyeen oo ay ka mid ahaayeen sida uu sheegay in imaaraadka carabta isbitaal uu ka dhiso berbera kaasoo aan weli la dhisin halka nin imaaraatihi isbitaal uu gaar u leeyahay malaayiin dollar lagu bixiyay ayuu yiri waxa kale oo eeda u jeediyay barnaamijka dhawaanaha ka hirgalay Hargeysa oo nin imaaraadka u dhashay taageero dhaqaale ku siiyay qoysas baahan oo ku sugan Hargeysa wuxuuna sheegay in uu barnaamijkaasi yahay mid musuumaasuq oo been abuur ah wuxuu wakiilkan hore sheegay in isaga iyo qoysaskiisa oo haysta dhalashada dalka Canada ay fariimahan jabaada ka heleen rag ka tirsan dawladda Imaaraadka oo aan magacaabin dawladda Imaaraadka ayaa la sheegay in ay la soo xiriirtay maamulka Soomaaliland iyadoo ay wax ka weydiisay fariimaha uu wakiilkii hore ee Soomaaliland baahinayo iyo in uu la ogyahay maamulka sida oo waddanka TV ay u sheegeen ila xogala wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraal ay si gaar ah ugu dirtay dawladda Imaaraadka Carabta waxa ay raaligelin rasmi ah kaga bixisay qoraalada uu wakiilkii hore ku baahiyay batiisa Twitterka qoraal kale oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ay ku baahisay Twitterkeeda waxa ku qoran luqadda carabiga waxa ayna ku sheegtay in aanu wakiilkii hore matelin maamulka Soomaaliland iyo waliba shacabkeeda isla markaana ay raaligelin ka bixinaysa fariimahaas oo ay sheegtay in ay meel ku dhac ku yihiin nidaamka diblomaasiyadeed wakiilkan hore ayuu Muuse Biixin magacaabay markii loo doortay hoggaanka Soomaaliland waxaana markaasi uu deganaa dalka Imaaraadka Carabta isagoo ka tirsanayn wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Soomaaliland ayaa waxa ay wakiiladeeda dibadda u magacaawday qaab ka duwan dunida waxaana ay dunida inta badan wakiilada dibadda ku matala kala soo dhexbaxda wasaaradda arrimaha dibadda halka Soomaaliland ay wakiiladeeda ku magacaawdo qaab suuqa laga soo xusho geesta kale tana muslimiinta dunida ayaa toddobaad dhammaadkan u dabaaldegaya ciidul fidriga dhammaadka ramadaanka balse waxa aad looga helay sida ay muslimiinta u dhowreen habraaca kala sikashada ee lagu soo rogay cudurka corona darti jamaacada masjid ku yaala jarmalka ayaa dukaanka alaabada gada ee IKEA ka codsaday in ay ku tukan karaan barxadda gawaarida la dhigto taas uu ka yeelay dukaanka oo ku yaala Westra imaamka masjidka ee Fatih Ami ayaa u mahadceliyay IKEA booliska iyo xaafiska nidaamka bulshada Westra oo u sheegay in ay gacan ka geysteen sidii ay ku dukan lahaayeen salaada ciida ugu dambeena waxaa Soomaaliya durba laga dareemayaa xumada arrimaha doorashada dhexe oo lagu wado in ay dhacdo sanadka soo aadan 2022 waxaa lagu ballansanaa in guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka oo baarlamaanka beri horgeeyo hindisaha iyo weliba habraaca doorashada dhexe balse waxaa la sheegayaa in lala sugayo furmidda kalfadhiga rasmiga ee baarlamaanka oo ku beegan bil kadib danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya mudan ee Nicholas Brolanga ayaa ka sii afeeftay saameynta xun ee doorasho waqtigeeda ku dhacda ay ku yeelan karto taariikhda uu baarlamaanka hortagaya guddiga doorashooyinka ee NEC madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo soo jeediyay in ay wax kasta u sameeyaan si ay xilkasnimo ku jirto isla markaana ka turjumaysa danta guud ee dalka iyo dadka qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii wadanka intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga waxa ay kaga tageen guuliyo gobnimo